garadka iyo haldoorka ku dhaqan deegaanka Tuur Cabdulle waxay cabasho ka muujiyeen in deegaanan cusub ka socdo inta u dhaxaysa tuulada Tuur Cabdulle iyo barkada Cali Xirsi oo sida sheegeen mas'uuliyiinta isku jirta masaafo aan kala fogeyn waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi oo ee ku sii xigta waa tuulada uu deegaamanayo iyadana ee uu heerka ka yahay ninka la yiraahdo Cali Qarab tuulada afraad ee ku sii xigta waa tuulada Hareeri Sagaala waa halka jaajuurka goolada ay muddada ka tahay ee jaajuurka hudheelka laga wado ee u dhisayo ninka la yiraahdo Cabdidoog iyadoo aan wareysanay raggii joogay halkaa oo ay ku jiraan hadalladoodii tuulada kale ee ku sii xigta ee shanaad waa tuulada iyadana la yiraahdo Hareeri Barwaaqo shanta tuulo sidaan horeba u xusay waxay isu jiraan 22-23 ama 33 wax kilomitir ka yar waxayna dhammaantood shantuba u dhexeeyaan barkada Cali Xirsi iyo tuurka Tuur Cabdulle caqliyan iyo sharciyan wax la aqbali karo maaha waxaanu cod dheer ku sheegaynaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxaanu leenahay waa arrin dhulbooba waa arrin lagaga faa'iidaystay intii ololaha doorashadu socday iyo intii ay xukuumaddu kala wareega ku jirtay waa arrin aanu kaa sugayno kaana filayno inaad ka dhigto waxqabadka koowaad baabi'inta iyo xaalufinta baan ee lagu hayo deegaankeenna iyadoo aad ogtahay hantida koowaad aynu qaranku haystaa inay tahay xoolaha way ka muuqataa sida ay xooluhu dhulka u daaqayaan sida ay dadka reer guuraaga ay u degan yihiin sida loo qabsaday ee looga dul degay anigoo ah Maxamed Saciid Maxamed Cali guddoomiyaha tuulada Tuurka Tuur Cabdulle waxaanu ka hadlaynaa waxay odayaasha hore odayaashu ka hadleen caaqilka iyo odayaashiisa in deegaamaynta la wado halka kilomitir ka yar shanta ah laga sameynayo Tuur Cabdulle iyo Tuur iyo barkada Cali Xirsi u dhexaysa in laga joojiyo in wax laga qabto in wax laga in laga soo gaaro haddii laga soo gaaro waayo wax laga qaban waayo wax indhaha u hayo in waayaan cawaaqibka ka dhaca anagu shaqo kuma lihin waxaanu leenahay han laga soo gaaro hal wax laga qabto barakaatu anigu waa Mustafa Cabdi Maxamed Mustafa Dhagjar waxaan ka hadlayaa deegaamaynta cusub iyo tacadiga iyo dhulbooka dhulka lagu hayo waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Soomaaliland in tacadiga iyo dhulbooka iyo deegaamaynta cusub ee dhulka lagu hayo in ay xukuumadda Soomaaliland ee weliba ta madaxweynaha cusub ee Maxamed Muuse Biixi inuu si degdeg ah waxyeelada iyo dhibaatooyinka hadda halkaa ka soo foolo wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay nabadgelyada iyo degenaanshiyaha wanaagsan la siiyey isagaan u mahadnaqayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaan halkan aanu ka dareynaa fariimo mid nabadgelyo iyo mid cabasho oo tii aasaasiga ahayd ee bilaadan ku xaqa u lahaaya. Ta koowaad sida caaqil ku hadlay halkan waxaa la isdul dhigay magaalooyin fara badan waxa lagu sheegay oo aan tiro ay leeyihiin hadeer aan la garanahayn waxaasna waxaanu u aragnaa wax lagu khalkhalgelinayo xukuumadda sababtoo ah dowladdii xukunkeeda dhammaaday Axmed Siilaanyo wejigii koowaad ay la kulantaa waxaasuu ahaa waxaa ugu horreeyay tii ceer badaale tii kalshaale tii dugubli waana arrimahaasi way la kowsadeen waana la dhammaysteen xaajadan Muuse Biixi aan xukuumaddiisii lasoo dhigin laga horgeynayana kuwiin bay lamid tahay waxaanu ka codsanaynaa ummadda reer Soomaaliland wixii macnihii danaynaya ee u helaa deegaankan inay hawshaasi degdega marka hore wax uga qabtaan. Ahmed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garada.